gudoomiyaha ka hortaga afooyinka iyo kaydka raashinka Soomaaliland ee magacyada loo soo gaabiyo Netford mudane Faisal Cali Sheekh Maxamed iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa socdaal ku tagay magaalada Bowrama waxaana ay xariga gudoomiyaha iyo mas'uuliyiinta heer degmo ee gobolka Awdal xariga si rasmi ah uga jareen xafiis uu yeelan doono hay'adda ka hortaga afooyinka iyo kaydka raashinka Soomaaliland oo laga daafuray magaalada Bowrama ee xarunta gobolka Awdal waxaana mas'uuliyiinta goobta ka hadlay kamid ah gudoomiyaha hay'adda hordhaga afooyinka Faisal Cali Sheekh duqa degmada Bowrama barasaabka iyo isduwaha waxaana mas'uuliyiinta hadalladoodii kamid ah aad iyo aad baan dadkaasi runtii ugu mahadcelinaynaa noo fududeeyay hawshaasi waxaanu rajaynaynaa insha Allah kariim mustaqbalka in uu noqdo xafiis ballaaran oo kaalinta iyo roolka uu ku leeyahay runtii kasii kordhiya halka aynu maanta aynu taaganahay wada shaqayn joogta oo aan soo daadajinay maamulka ilaa gobol hadda tababar bay imika ka soo baxeen isuduwayaasha oo dhan waan isku yeernay oo imika khamiistii bay tababarkii ayay soo dhameysteen gobolada oo dhan hay'adeeda waxaanu jecelahay in ay isku xidhmaan gobol kasta iyo hay'adayadu waxa weeye waa mataano wada shaqayn joogta abeeli mar walba miisbay wada fadhiyaa mar walba gobolka wixii ka jira iyo wixii la qaybinayo iyo wixii ay u taagan intaba runtii waa ay fadhiyaa gudoomiyasha degmooyinku waxaan rajaynaynaa in xafiiskan xuduun uu noqdo baahiyaadka gobolka runtii iyo dadweynaha runtii ka jira inuu wixii laga qaban karo ee degdega in laga qabto mar walba aanu idin diyaarnahay ka xafiisahan heegan buuxaan u nahay sidii aanu gobolka runtii aanu wixii aanu ka qaban karnaba aanu uga qaban kari lahayn Faisalna waxaan leeyahay de kula hadii gobolkan in badan buu xafiiskan ka ayna ka aradnaa ee maanta hadda xariga ka jirtay anaguna kullay wixii hawlaha nooga baahay waanu diyaar baan u nahay si fiican bay yeeleen hadalkoodu qurux badnaa dadnimay muujiyeen in wadaninimay muujiyeen dadka kalena waxaan leeyahay dhulka lagu soo socdo waa inay saaso kala muujiyaan marka horeysa waxaan u mahadnaqay dawladda suurta gelisay xafiiskan oo ay ugu horeeyaan madaxweyne ku xigeenka iyo maareeyaha guud ee Faisal Cali Sheekh oo runtii mashruucani dadaal badan ka galay kana soo shaqeeyay suurtana geliyay in ay maanta aan goobtan isugu nimaadno xafiiskii Netfor ee gobolka Awdal iyo Seelalna oo maanta ka dhismo gobolka Awdal kaasoo ah runtii hanti ay yeelan doonto gobolka Awdal oo u haraya oo shacabweynaha gobolka Awdal looga faa'iideyn doono hay'adda aan isugu shaqo badanahay runtii eela maanta waxaan shaqeynaynay ee dadka uu heegana ee mar walba waxna soo gaarsiisay Faisal aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isaga iyo hay'adda la shaqeeyaba inta la soo sheegay in allaalintii gacanka geelisana uu mahadnaqayaa intaasi kadib Faisal Cali Sheekh Maxamed iyo wafdigu uu hoggaaminayay ee hay'adda ka hortagga afooyinka iyo kaydka raashinka waxa ay socdaal indhaindhayna ku tageen mashruuca banka wajaale oo sanadihii ugu dambeeyay halkaasi laga waday dalagyo kala duwan oo hay'adda ka hortagga afooyinka ugu talagashay in kaydka raashinka Soomaaliland loogu kaydin doono dadka raashinada kala duwan ee bankaasi kasoo go'a doomiyaha arrintaasi ka hadlaya waxa uu yiri beerta Netford ay qoddo wajaale runtii sanadkii horena waxa baan ka qodnay oo mashruuc baan ka sameynay balse aan ugu daro kaydka qaranka si loo maadaama aanu hay'adahan nahay kaydka qaranka anagu runtii u maray wasaaradda beeraha runtii shaqada gacan weyn naga siisay marka runtii si wanaagsan buu sanadkan ayuu u baxay intii la qoday inkastoo dib u dhac markii hore uu jiray roobku haddana si wanaagsan buu u baxay waxaan rajaynayaa insha Allah kariim inuu ka soo baxo harood iyo galley fiican waxaan ka rajaynayaa insha Allah kariim caleen iyo calaf dad oo xagga harurkii inuu aad uga soo baxo Xamuud Hussein Jamaa Star TV Hargeysa